caawo fiidnimadan ee bilowday weerar dhanka cirka ah oo ay qaadeen diyaaradaha dagaalka ee waddanka Suudaan, waxayna duqeyma ka geysteen sida lagu soo warramayo goobo badan oo ka mid a gudaha waddanka Ethiopia. Arrintaasi ayaynu barnaamijkeenna ku falanqayn doonaa 12 daqiiqo ee soo socda. Waxaa daaha gadaashiisa jooga saaxiibkay Jaamac Galad ama Jaamac Xasan Cabdulle. Waan ku soo dhaweynayaa Jaamac Xasan. Waa mahadsan tahay saaxiib. Wayahay intaasi hordhacbay ahayd iyo bal inaynu fahansiino dadka Soomaaliyeed ee sida tooska inoo daawanaya marxaladahani meesha ay soo mareen. Haddii hordhacaas aad wax ku daraysa soo dhowow, haddaad wax ku daraynin toos iigu gudagal barnaamijka iyo warkan hadda cusub ee aynu diiradda saarayn. Waad mahadsan tahay saaxiibkay Nuur Maxamed. Marka labaad waxaan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Salaamullaahi calaykum ayaana leeyahay. Nuurow, ma jiro wax kale oo aan ku darayo hordhacaas. Marka la fiiriyo dhinaca iyo xaaladda kasoo cusboonaatay dalalka Suudaan iyo Ethiopia, gelinkii dambe ee maalinimadii shalay amaba maalinimadii shalay ahayd oo yacni hadda maadaama hadda aynu joogno xilli dambe oo saqbar ah oo saacadda bariga Afrika ay maaragtay dhaaftay labadii dambe, waxaa jiray dagaal kharaadh oo maalinimadii axadda dhex maray ciidamada dowladaha Ethiopia iyo Suudaan. Dagaalkaasi waxa uu ka dhacay deegaanka hoostaga degmada Alfashaqa, gaar ahaan aagga lagu magacaabo Abu Tayuur. Sida ay sheegtay amaba uu sheegay telefishinka dalkaasi Suudaan, ciidamo si weyn u hubaysan oo ciidamada militariga dalka Ethiopia ah ayaa weerar waxa ay ku gaaciyeen ciidankii dalkaasi Suudaan ee ku sugnaa ama saldhigga ku lahaa deegaanka Abu Tayuur ee ay labada ciidan isku hor fadhiyeen. Dagaal kharaadh oo aan waxba laysula harin ayaa labada dhinac dhex maray, waxaana ay sheegtay warbaahinta dalkaasi Suudaan in ciidamada cirka ee dalkaasi Ethiopia ay ka qayb qaateen dagaalka, aanay duqeymo ba'an ka geysteen deegaamo dhowra oo ka tirsan deegaanka degmada Alfashaqa. Waa dhulka dhul beeraleyda ah ee ay labada dhinac indhowaalaba isku haysteen. Labada dhinac dagaalkaasi waa uu daba dheeraaday, aakhirkiina waxa uu gaadhay amaba uu soo gaadhay ilaa iyo fiidnimadii. Kadib markii fiidnimadii uu soo gaadhay, dagaalku iskii ayuu u qaboobay, iyada oo aan dhinacna maxaan ku idhaahdaayto xabadda maaragtaayto ama aan yacni wax maaragtay xabad joojinahoo dhex martay ayna jirin, ayaa dagaalku iskii uu istaagay. Waxaana ilaa iyo haatan labada dhinac dhinaca ka hadlay uu yahay dhinaca dalka Suudaan, oo iyagu sheegay in maaragtay ciidamadoodu ay iska difaaceen welibana ay riixeen ciidankii dalka Ethiopia ee soo weeraray. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Dagaalkuna uu hadda maaragtaayto amaba caawa uu joogo halkii kolkii hore labada dhinac ay kala joogeen. Warkan ka soo baxay dalka Suudaan ee warbaahintoodu ay sheegtay waxay ku sheegeen in ciidamada Suudaan ay guul ka gaadheen dagaalka, ayna iska caabiyeen iskana celiyeen oo ay dib u eriyeen ciidankii militariga dalka Ethiopia, kadibna ay dib ugu soo noqdeen fadhiisimadoodii halkaasi oo ay ku kala hoyanayaan labada dhinac. Waa mahadsan tahay. Hagaag, aad baad u mahadsan tahay Jaamac. Waayahay, bal markaan hadda hore ugu sii soconno, waan fahanay dagaalkaasi axaddii ilaa galabnimadii ilaa fiidnimada caawan socday. Haatan warka cusub ee soo baxaya waxaa weeye in diyaaradaha dagaalka ama ciidamada cirka ee waddanka Suudaan ay weerar toosa qaadeen. Maxaa ka jira warkan? Xageyse weerarka ku qaadeen? Waa sax, waa sida maaragtaayto ay iyaduna warkan hadda ay waxaa baahinaya warbaahino kala duwan oo maaragtaayto Alcarabiya iyo sidoo kale maaragtay shabakada kala duwan ayaa warkan iyaguna baahinaya. Isla fiidnimadii caawa ama saqbarkii caawa qiyaasta baraha 10-kii maaragtaayto caweysnimo ama fiidnimo ayaa maaragtay horin ka tirsan ciidamada cirka ee dalka Suudaan, gaar ahaan diyaaradaha MiG-29 la yidhaahdo, waxa ay duqeymo ka geysteen mir ah gudaha dalka Ethiopia, gaar ahaan saldhigyada ama jiida dagaalka oo dhinaca gudaha dalka Ethiopia ah. Ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah lama hubo. Waxa ay yacni ay
saraakiil ay soo xiganayaan warbaahintaasi ay ku doodayaan in diyaaradahani ay jawaab u yihiin diyaaradihii gelinkii dambe ee maalinimadii axadda iyaguna duqeynta ka geystay jiida hore ee dagaalka labada ciidan uu ku dhex marayay marka mid waliba wixii awood ay lahayd inay isticmaalayso ayaa soo baxaysa laakiin waxa cusub ayaa waxa uu yahay in weerar saqbadh ah ama weerar habeennimo ay ciidamada cirka ama diyaaradaha ciidanka cirka ee dalka suudaan gaar ahaan diyaaradaha miig 29-ka loo yaqaano in ay ka geysteen jiidii lagu dagaalamay oo gaar ahaan qaybta gudaha ama fadhiisimada ciidamada etoobiya iyo taliskooda ee ku yaalla gudaha dalka etoobiya in ay maaragtay duqeymo ba-an oo weliba aada u culus oo ilaa 3 goor dhacay in maaragtaayto ay geysteen ciidamada dalka suudaan gaar ahaan qaybta cirka marka warkani waa war cusub oo ay warbaahinta maaragtaayto qeybaheeda kala duwan hadda uun ay helayaan marka say dooniba ha noqoto waxaa muuqata in dagaalkii labada dal ee ku muransanaa dhulbeereedka ama dhulka dhulbeereedka ah ee alfashaqa loo yaqaano in uu si rasmiya u bilowday bay u muuqataa inkasta oo weli saraakiisha labada dhinac aanay si rasmiya uga hadlin waa mahadsan tahay aad baad u mahadsan tahay jaamaco waayahay dagaalkan dabcan ama weerarkan cirka ee dowladda suudaan caawa ay ku qaaday gudaha ethoobiya waa war la xaqiijinayo waxay u muuqataa ethoobiya aan idhaahdo suudaan haddiiba ay isticmaashay ciidamadii cirka iyo diyaaradihii qumaatiga u kacayay waxay u egtahay in aysan waxba la hadhaynin oo dagaalka ay toos u bilowday horay dagaalka labada waddan wuuna socday mana uusan cagab badan ku taagnayn oo ma ahayn dagaal maaragtay si foolka foola mar walba laysaga hor imanayo wuxuu ahaa dagaal maalinba meel wax layskaga tuurayo maalinba dhinac loo kala riixanayo qoloba qolada kale yaro riixayso laysu hub uruursanayo hanjabaadu hawada isu marayso haatan haddii la isticmaalayo ama dowladda suudaan ay isticmaashay diyaaradihii ciidanka cirka waddanka ethoobiyana aan ognahay ra-iisul wasaarihii ka talinayay in jaan iyo cidhi meel uu dhigay ilaa iyo hadda aan la ogeyn weliba xaaladiisa caafimaad dad badan ay ka dayrinayaan maxaa macquula haddii ethoobiya oo xaaladda ku jirta suudaanna ay ciidamadeeda cirka howlgelisay oo ay maaragtay duqeymo bilowday nuurow marka yani xaqiiqda laga hadlayo ethoobiya kuma xidhna shaqsi oo lama dhihi karo yani maqnaanshaha ama xaaladda ra-iisul wasaaraha iyo kolba waxa uu ku sugan yahay wuxuu dooniba ha ku sugnaaday ee yaa maaragtaayto wax u dhimaysa laysma dhahayo ethoobiya sida aynu ognahay waa dowlad maaragtaayto dee weli jirta oo cagaheeda ku taagan oo macaahiddii ama institutionkii kala duwanaa ay dhammaantoodba shaqaynayaan hadday rabaan weekba ha ahadaan laakiin waa hay-adihii dowladdu waa dhammaantood waa kuwa shaqaynaya militariguna dee waa qeybta maaragtay ugu itaalka roon dalka ethoobiya marka anigu uma malaynayo in maaragtaayto meel kale oo tabare ay dhigtaba ama tabardarro kale oo lasoo derista mooyaane maqnaanshaha maxaan ku yidhaahdaayto abiy axmed ama xaalad lasoo deristay abiy axmed in ay maaragtaayto wax u noqonayaan ciidanka dalka ethoobiya ciidanku waxa uu leeyahay saraakiil buu leeyahay haddaba iyagaa weerarka qaaday weerarka cirka iyagaa kolkii hore bilaabay weerarka dhulka iyagaa bilaabay iyagaa gulufka qaaday way jirtaa yacni in awooddii military ee dalka ethoobiya la dhihi karo 700% way wiiqantay waa la dhihi karaa oo dagaalkii waqooyiga